telefishinka caalamiga ee badda cas ayaa saaka suuqa waaheyni magaalada Hargeysa ku booqday. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada hadhuudhka annagoo wax ka weydiinay sida uu ganacsigooga ugu socday iyo inuu wax saameyn ah ku yeeshay sicir bararkii guud ahaanba saameeyay Somaliland. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi qaar ka mid ah haweenka aan kula kulanay halkaasi.